بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سورة وهذا مركلة يبرامجة تعنا وكل سابسن موادنك إيا ميسانية دا أضالي عمار وضن حتى اللعنة لسان إذا العلي وجديد عشيرة ودون سان وعلنك ودفاع سان ومحي ميسانية دي ميزانيه دو قرشها ماليه ديد دولده وحاي موجسا سيدا دخلقه لو سوصارو ايا سيدا دخلقه لوغو تقريفلو اما ولو استعمالو سي لو دابولو باهيه كالدوان اي موادنكا ايا داقالها ميزانيه دو وحاي سو كوبتا سيلا تابان كالانا او هيرجلسا فلينتا واجباتك دولده ايا دو اسلام رحان تانا اح آلد اما تاب موادنكو دولده سوكولا حسابتا ميقرو ميزانيه دو waxay dawladda ka caawisaa kala horaysiinta baahiyaha kala duwan ee dawladda hadii ay tahay xoojinta dhaqaalaha adkeynta nabadgelyada iyo horumarinta nolosha iyada oo hubinaysa in wasaaradaha waaxyaha iyo wakaaladaha mas'uuliyadaha kulli heleen hantidii ay u baahnaayeen sidee loo diyaariyaa miisaaniyadda gudida diyaarinta miisaaniyadda ayaa diyaariya kala mudnaanta qarashgalka oo ku saleysan qorshaha horumarinta qaranka wasaaraddu waxay u gudbisaa haykalka dhaqaalaha guud iyo maaliyadda golaha wasiirada kadibna wakiilada si loo ansixiyo wasaaradda horumarinta maaliyadda waxay sameysaa la tashi dadweyne wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay la tashi la sameysaa guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee baarlamaanka wasaaradaha wakaaladaha iyo hay'adaha dawladdu waxay diyaariyaan miisaaniyadahooda ay soo gudbiyaan wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay wada xaajooda kala gashaa wasaaradaha wakaaladaha iyo hay'adaha dawladda miisaaniyada ay soo gudbisteen wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay golaha wasiirada u gudbisaa miisaaniyad midaysan si ay kaabis iyo wax ka beddel ugu sameeyaan inta aan la ansixin wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay miisaaniyadda golaha wasiiradu ogolaadeen u gudbisaa baarlamaanka madaxweynaha ayaa saxeexa miisaaniyadda la ansixiyey si loo fuliyo wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay wareegto ku wargelisaa wasaaradaha wakaaladaha iyo hay-adaha dawladda si loogu dhaqmo miisaaniyadda xisaabiyaha guud waxa uu diyaariyaa oo soo gudbiyaa xaashida midaysan oo soo koobidda dawladda ee miisaaniyaddeeda hanti dhowraha guud waxa uu hanti dhowraa miisaaniyad sanadeedka barnaamijka intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Barnaamijku waxa idinla socodsiinayaa anigoo Muuse Warsame Guuleeda iyo Aasiya Jaamac Ciise. Barnaamijku waxa uu mahadcelinayaa waaxda xiriirka dadweynaha iyo xogta wasaaradda horumarinta maaliyadda. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.